horta ninkan musharax ahay isagu jabhadna ma ahayn mana soo dagaalamin waxna ma u dilin gacan ku dhiiglana maaha askarina ma dagaal geliyo mana yaqaan shiirigan waa fuufaya wuxuu afuufayaa shacab xabad cidda ridi karaysa waa cidda ciidan xukun shacabka muwaadiniinta ahay xaq bay u leeyihin kacdoon inay wax diidaan hadday wax diidaan adda way mudaharaadayaan haw musuusuqina baan leeyay qoladii waxaan la hadlayaa saaxiibaday haw musuusuqina inaa soomaaliland dagaal ka ridaan musharaxa xisbiga wadani kelmad uu yidhi oo ahayd siiribaan afuufayaa si kale ayaa loo turjumay horta ninkan musharaxa ahi isagu jabhadna ma ahayn mana soo dagaalamin waxna ma u dilin gacan ku dhiiglana maaha askarina ma dagaal geliyo mana yaqaan shiirigan waa fuufayaa wuxuu afuufayaa shacab iyo dhallinyaro shacabka iyo dhallinyaradoo dhagax bay sitaan xabad cidda ridi karaysa waa cidda ciidan xukunta cabdiraxmaan maxamed ciro askarina maaha jabhadna maaha qoryana ma haysto siiri hadduu afuufana dee waa dhallinyaro dhagax sidataa kacdoonka iyo shacabka muwaadiniinta ahay xaq bay u leeyihin kacdoon inay wax diidaan hadday wax diidaan adda way mudaharaadayaan xabadaan noolayn unbaa lagu kala didiyaa laakiin xabad nool cidda qaadan karta dee waa la garanayaa markaa shacabkana waxaan u sheegayaa hadduu siiri afuufana dee shacab buu siiri u afuufay shacab siiri loo afuufayna dhagax unbay tuuri halkaa waxaan leeyahay musharaxu dagaalna ma ridayo ehel dagaalla maaha ehel dagaalla maaha yaan si qalada wax laydinka dhaadhicinin oo la odhanin ciraa dagaal ridaya cira dagaalla ma ridayo dagaalna muu soo gelin askarina maaha jabhadna maaha ciidanna ma xukumo taasi waa taa ta kale dagaal sokeeye xataa kamuu qeyb gelin waa nin shacaba oo diblomaasiya oo dabadeedna meeshan ku yimi doorashadiisii caqligiisa ayuu ku yimi baarlamaanka ku haystay halkan siyaasadda isagoo xalaalabu soo galay dagaaladii sokeeye ma gelin waa nadiif waa nin ku habboon inuu hogaamiyo dalka markaa waxaan odhan lahaa nimanka turjumayeele dagaal buu ridayaa dee cidda dagaalka ridi kartaa waxa weeye waa cidda askar xukunta ama soo dagaalantay ama dagaalyaqaanka xabadda rida weeye haw musuusuqina baan leeyay qoladii waxaan la hadlayaa saaxiibaday haw musuusuqina inaa soomaaliland dagaal ka ridaan doorashada ha la qabto xilligeedina ha lagu qabto ayaan leeyahay qodobkaas waa qodobka qodobka kale aan uga gudbayaa wuxuu yahay saxaafaddu ama xorriyatalqowlku soomaalilan waxay afrikada bariba kaga hormarsanayd in xorriyatalqowlku uu noqdo wax lama taabtaan buu ahaan jiray balse muddadan afarta sano iyo dheeraadka ahayd ee uu muuse bixi haystay waxay noqonaysaa sidii taariikhda itoobiya berigii la gumaystay oo kale looga saaray waxay noqonaysaa soomaalilan in laga saaro iyadoo xorriyatalqowlkii la cabriyey oo intaa ay noqotay in saxaafaddii la xirxidho oo xariguna uu noqdo mid haddii la yar xidho waaba lasii dayn jiray mid dee inta jeelka lagu tuuro layskaga halkaa lagu rido oo iyagoo aan weliba lagu caddayn wax dembi oo ay galeen ayaa layska hayaa oo ay muddo xidhayeen iminka waxay noqonaysaa xorriyatalqowlku caalamka oo dhan baynagu majeeran jiray oo odhan jiray soomaalilan waxaa ka jira dimuqraadiyad ama xorriyatalqowl waxaan ugu baaqayaa xukuumadda inaanay inaga masixin karaamada aynu ku helay inaanay meeshu meel diktaateeriyada ahayn ee ay tahay meel madaxweynuhu lasoo doorto oo shacabku uu codkiisa u xor u yahay qowlkiisa inay soomaalilan tahay ayaa laynagu majeeranayay marka madaxweyne muuse waxbuu ka beddelay arrintii runtii nabar bay ku noqonaysaa soomaalilan nimankaa maanta ku jira jeelka ee saxaafadda ka xidhxidhan saxaafaddiina inay baqdo oo ay dowladdii ka baqdo waxay noqonaysaa meeshan inaan markaa xorriyatalqowl ka jirin muwaadinkii hadli lahaa ee waxa qalloocan toosin lahaana aanu hadhowto xorriyad u helayn inuu hadlo oo ninkii saxaafiga uu kaa cararaya wuxuu odhanaya war sidaadii baad anigu iminka runtaan sheegaa
هدو مركز وحشتان اللي يريني على الحرية هذا روح بابا يينا شيقيني مركز واحد نقول ساموس وتاريخي إتوبيا أي كسر تيل جوميستيو كله هكذا ين حرية تلقاو الكا إنما ده دك دك سيدا بان لي إنما ده سيدا صحافة ده صحافة دنا ده اللي يرو جسيال بقى كучرة كوي بريتو دل كهاجي لها بقى كучرة كوي وح قلدن توسين لها بقى كучرة هكسرين بهدا إنما ده مصبي حنوي باتاي واد جبودي إنكو إن تجينا نمكى بريلا ورجلها ماشى هكسرين بهذا وحنيا هكسرين كوا كучرة ما أنت شالك أنا كوا عبورين سود دابن كله.